تمضي يلا قيتنا قيت لو ورك وعلى ابن عبد المسيد الدنيا تورن تاريخ ضوا أفرتي بيش أكتوبر ومن اللي ما تسأل ساعة بركوي بكرك إن هذا وش نقمة البرامج كأني بيهند سين أو حسلا يدي صوص عليه وفتي وقمنا يوسير كبطلة الكا أي أسمنا تشوجة ذلك كونفورت أفريقيا عبد الساق عمر محمد أي جاري ذلك كونفورت أفريقيا سوء قيب كلو شركة لو يقانو شركة تطبعات كا شدالك يا أفريقيا شركة تطبعات كشدالك يا أفريقيا أو مركزي هل كاس شركة قرب كفر مي أي على شكل مجال كابتن هاي تلكسي كونفورت أفريقيا وحكيزي قيب جري دهونا قار كم يدق عن جارياشة تبرت إدولدها شركتها تبرت عالمية شركتها سهمين تمال كشياشة إيه سدوا كلا أديك بحياش كلا دوين وحنا لو قلت إذا إيه يشير كلا أو كان شو نقرا إن الدولدة الصومالية كوفا فاي سوست مركان بنان كوسوليك تو هل ك يهور مركز الجسم يعريمي شدالك تطبعات كشدالك أفريقيا السنة كانوا حكيزي قيب جري دهونا إنك بدن يا ليري بكون يستد بقول ويركو وكلماتيريه انك بدن سيديت ومدن وكوشران صد ومسير دولدين بقول يكونتن وكيل قرن ايو شن يلواتن شركة دو شدال مناسبات دا سنة لها وحا لوغو تلقل الولي رقلية يلي هرمركا وارا اقارة دا افريكا او تدبات كا افريكا 2022 ديرا دلوغو ساري دونا ايا لي باهي دا افريكا سيكور لوغو قادة باري كبعا نقالها اديق اي هرمارين تا ايا كساريستا ايا ليلي ملايين موادرين قارة دا اولا شاي فخريقا ايا سبو الماد قيب تا تبارت افريكا ايا ولي وچاهي سباري عقبة دا ووين ايا دوور بحن نوان لسو ساري ايا حستا ايا باهي دا تبارت قارة دا افريكا ay halis ku tahay in ay ka sareysay ayaa la isahayda banaanka safarka wasiirka batroolka Soomaaliya ee ku soo aaday xilli uu muran badan ka taagan yahay heshiiska arimaha shidaalka Soomaaliya iyadoo dhawaan ay dawladda Soomaaliya ay soo gaadhay cabasho ka timid maamulka goboleedka Puntland oo ay ugu sheegay in gabi ahaanba aysan qoonsanayn doonin wax heshiis oo ay dawladdu gasho maadaama heshiiska hore ka boodeen asagoo fadhi media la hadlayay madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Kaas ayaa sheegay in soo dhaweynayo in shidaalka Soomaaliya la soo saaro isagoo sheegay in wixii mid madaw ah waxa lagu dhameeyo wuxuuna dr kaas u sheegay barnaamijka la hadal hor fadhi ee ka baxa barta loo yaqaan twitterka in uu asagu waligaa taageersan yahay maadaama laga sii baxayo ku tiirsanaanta shidaalka inay tahay markii ugu wanaagsaneed ee ay Soomaaliya ay soo saar lahayd shidaalka hase yeeshee dhowr jir ayay sheegeen in qaar ka mid ah hoggaamiyashaasi inaysan doonaynin inay ka qayb noqdaan heshiiska loo yaqaan Somali Petroleum Act kaasoo ay meel marisay dawladdii hore ee Soomaaliya kana biyadiiday Puntland. Hay'adda International Monetary Fund ayaa sheegtay in 20 waddan oo sanduuqa lacagta adduunka loo yaqaan ayaa sheegtay in 20 waddan oo Afrika ku yaala ay u baahan doonaan waxa ay ugu yeedhay gargaar cunto gaar ahaan in laga taageero cuntada iyo abuurka sida ugu dhaqsaha badan. Madaxa gudaha hay'adda IMF gabadhaleeda Kristalina Georgieva oo ka hadlaysay shirka ka dhacay magaalada Boqortooyada Saudi Arabia xarunta waa Riyadh ayaa sheegtay in 141 milyan oo dad ah ku dhaqan dunida Carabta ay cuntadu ku yartahay kuwaas oo qaarada Afrika u janjeera ama dalalka qaarada Afrika dhacay iyo kuwa kale oo wadamada Carabta qaarkood ay ku jiraan iyo sidoo kale inay sheegtay in 48 dal oo ay sheegtay in 10 ilaa 20 ka mid ah ay u baahnaan doonaan cunto degdeg ah ay yihiin kuwa halis weyn ku jira si kastaba ha noqotee waxay sheegtay in wadamada saxaraha ka hooseeya ee qaarada Afrika ay yihiin ku caawinta u baahan laakiin waxa ay sheegtay in ay iyagu halkan u joogaan inay dadkaas ka caawiyaan IMF waxay tiri anaga ayaa halkan u idii joogna marakan waxaan rabnaa in aan dadkaas ka caawino oo aan wax weyn ka tarno waxa sheegtay inay sameeyeen qorshaha loogu yaqaan qorshaha daqad ka baxay xuquuqda special drawing rights loo yaqaan ama CDR kaasoo ay sheegtay in lacag loogu allocate gareeyay ama loogu gaar yeelay ama meel loogu keydiyay ay yihiin wadamada qaarkood taasoo ay tahay xaalad degdeg ah ee lacagta kula bixi doonaan Soomaaliya ayaa ka mid ah ayaa wadamada heli kara ayaa la special drawing rights kama lacag gaar inay kala baxaan sanduuqa lacagta adduunka IMF sixtaba noqotay lacagtaas ayaa marar badan waxay dhibaato ku keentaa dirsaarka faraha badan iyo waliba lacagta ribada ah oo mar walba u socota dabka waxaa saaran sadu la socotaanba dagaalkii weynaa the great war is coming back bal ilaahda ama dagaalkii weynaa is on the way bay dhahayaan wadalada ay maxalliliinta waaweyn ee dagaalada aadka ugu soo joogay iyo kuwa kale wax ka qoraya amisan yihiin oo dagaalkii weynaa baa soo socda ama jidka soo haya ayay dhahayaan 15,000 oo askari ayaa la sheegay in ay ka qayb noqdeen barnaamij cusub oo haddana la sheegay in dalalka reer Yurub ay u dahfreen Ukraine si ay dagaalka u sii wadaan baa la yiri xirfadna ugu helaan in ay dagaalka ku dagaalamaan magaalooyinka iyo sidoo kale dagaalada isbaacsiga isbadbaadinta ka korboodka miinooyinka iyo qalabka kale ay u baahan yihiin iyo lugaynta faraha badan in loo toobro wargeyska Spiegel ee ka soo baxay dalka Jarmalka ayaa sheegay in dowladda Jarmalku ay qayb ka noqotay dowladaha sida waaweyn u taageeraya barnaamijka carbinta degdega loo yaqaan carbintaas waxaa lagu tagay in muddo 7 ah la baro dadka ayaa la yiri iyadoo loo qabanayo macallimiin afkooda ku hadlaya xirfadda
dagaal ee ugu sarreysa ugu badan ama waxa loo yaqaan markaas ee maximum skills maxalasiinaya qofka xirfada ugu sarreysa laakiin se macnaheedu ma aha xirfadii loo dhameystiray waxa weeye mid walba waxa la ka baray si degdeg ah inta ugu badan la sii karaa la siina maadaama la doonayo jiido ku noqdo waxaan la sheegay in la barayo sidoo miinada uga baxsado sidoo isku tuuro suu qoryaha kala u isticmaalo hadii qoryuhu ka halaabo sidoo markiiba qoriga u hagaajisto hadii uu dhaawacmo sidoo isku dabiibi karo irbada soo ugu dhufan karo yani wax walba waxba laga baraya maadaama ay dalalkaasi doonayaan in dawladda dalka Raashiya dagaalku ku daba dheeraado xirfadlayaasha dagaalka ee dalka Ukraine ay noqdaan kuwa aan lagala bixin tarbiyalka wararka waxaa la dhinaca dowladda wax qiimo leh wararka waaweyn ee dunida intana ka bixin waxaa ka mid ah dalalka kor u soo kacaya dhaqaalahooda runtiina ay diidilo weyn siinaysa caalamka islaamiga oo mar walba lagu tilmaamo inaysan warshadaha iyo suuqyada midna aysan lahayn waydii ka ogaa dalka isku taga imaaraadka carabta ayaa mararka qaarkood xun sheegtay in suuqyada ka jiraan laakiin suuq lagu daro suuqyada weyn kuma jiro mana suuqyada lagu jaangooyo beeca adduunka waxaana jirta gabi ahaanba suuqyo waaweyn oo adduunka oo laga qaato halbeegka dhaqaalaha ee caalamka sida suuqa yurub sidoo kale waxaa jira suuqyada mareykanka ee dhowrka ah oo ugu weyn suuqa wall street iyo sidoo kale suuqa japanka ugu weyn ee nikkei iyo kan kale shanghai ee dalka shiinaha suuqyadaasi waxaa loogu talagalay in ay yihiin meelaha lagala socdo dhaqaalaha waddanka iyo saamiga korkaca hoos u dhaca dhexdhexaadnimada iyo weliba fariisinta xasilinta wax kale iibsiga oo dhan ee mara dowladda sacuudiga maxamed bin salmaan waxaad ogeydeen in uu gunta ka dhiisha uga xidhay islamarkaana inkastoo khaladaado waaweyn ka dhaceen marakan uu doonayo inuu dalkiisa uu horta marka horeysa dhalinyaradiisa uu ku jeediyo mustaqbal oo uu ka dhigo waddanka waddan warshada ka horumaray shidaal kaliyan aan ku tiirsanayn waddan libaxnimo ay ka jirto markii ugu horreysay ayaa daaha laga furay markaana lagu dhawaaqay qorshayaashiisii guuleystay ee 2030 visionka looga talagalay mid ka mid ah banaanka loo soo saaray the downtown company the saudi down baa loo soo gaabiya si kale marka loo dhigo waa saudi downtown company SDC ayaa loo soo gaabiya waxaana la sheegay in ay laga daah furay hal mar 12 magaalo oo centerkooda laga furay kuwaasoo loogu talagalay ayaa la inay xoogaystaan 12 magaalo waxaa ka mid ah magaalada Madiina Munawwara magaaladii Nabiga caasimadii Islaamka magaaladii dabcan barakaysneed barta uu yaalo xabaasha saalixintii iyo subreen naxariis iyo galib korkiisa hayeele ayaa ka mid qodonta magaalooyinka xarumaha u noqon doona sidoo kale waxaa ka mid ah magaalooyinka Al Khobar magaalada Al Ahsa magaalada Breida Najran Jizan magaalada Hayl magaalada Al Baha arar magaalada Taif magaalada Dimad Al Chandal magaalada Tabuk ayaa ka mid noqon doona iyadoo la sheegay in blog qoontay dhul gaaraya 10 milyan square feet oo laba jibaaran sidaasi waxaa lagu sheegay warbixinta ay soo saartay isba warbixinta ayaa intaas lagu daray in aragtida 2030 vision ee Maxamed bin Salmaan sidoo kalena ay noqotay 2040 vision aragtida 2040 farsanka marka la isku daro ay noqon doonto ayaa la yiri 20 sanadood oo doonaya in dalka Saudi Arabia uu ka mid noqdo wadamada ugu qanisan dunida barnaamijkan hadii uu hirgalo isla markaana uu noqdo mid kor u qaada waxa uu ka dhigan yahay ayaa la yiri in GDP ga wax soo saarka de gross domestic product ga wax loo yaqaan wax soo saarka dalka ee gudaha isku darka oo noqon kara ayaa la yiri mid aan ku tiirsanayn gaaska marka la gaaro afaafka hore ee sanadka 2030 oo noqon doono dalkaasi dal ka madax banaanaa kara tabarta maadaama 2050 la doonayo in gabi ahaanba qofka ugu dambeeya uu gaas iyo shidaal isticmaalo isku soo wada duuduub wadamada horumarka sameynaya ayay taasna kamita tarbiyalka wararka waxaa la dhinaca dowladda waxaana qiimaha leh mid iyo laba madaxweynaha iyo wasaaraha ayaa iyagu waxay ka hadleen qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne oo dad badan ku dhinteen ee baahan xaris dad kale isku geeriyo magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan oo dhacdooyin mar walba ku soo noqnoqonayaan madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiranyeel u diray shacabka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ayuu ku nafay qaraxyada ayadoo mar walba Soomaaliya ay tacsiido maalin walba jirto gaar ahaan dadka gacanta ka qadarin dish ma aha dad toodi kaliya u geeriyooday ama Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wadkiisa ku dhintay inkastoo mid kasto wada Ilaahay maamulo hadana inta badan wixii shar ah looma nisbeeyay ee shaydaan baa loo nisbeeyaa madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa sidoo kale u rajeeyay dadka dhaawacmay ee dhaawacyadu ka soo gaareen qaraxyadii shalay halkaas ka dhacay inuu u rajeynayo caafimaad degdeg ah wuxuu yiri qaraxyadan argagixisnimo ee ka dhacay magaalada Beledweyne waxa uu muujinayaa yoolka cadawga ee dadka Soomaaliyeed ee salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan hal doorkeena iyo guud ahaan dadkeena ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaguna ka mid ah madaxda ka hadashay ayaa sheegay in weerarka ka dhacay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo dad aan xog galaysan lagu laayay ay yihiin kuwo kale oo markale muujinaya dhibaatooyin wuxuu ra'iisul wasaaruhu amray in wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee dawladda gurmad degdeg ah u fidiyaan dhaawacyada ka dhashay qarax
falkani wuxuu cadeyn u yahay sida ay wali ugu oomin yihiin kooxaha nabadiidka ah iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed waana mid ay rabaan inay ku niyad jabiyaan dadka u istaagay dagaalkooda dhiigga dadkeena qiimaha badan ee maalin walba ay daadinayaan maaha mid looga xari doono ayuu yiri Mr. Hamza si kastaba ha noqotee arrinta ayaa imaanaysa iyada oo dawladdu la sheegay inay iskaga dhex daadatay arrinta dhinaca hoggaaminta dagaalka oo la sheegay in ay durbaba yimaadeen daldalooyin waaweyn iyo isku xidhnaan la'aan deegaanada oo dhan iyadoo la sheegay in deegaanada ay isugu gurmanayaan shabaab laakiinse aan loo dhowmaraynin qodobka ugu dambeeya kaga tegi doono waa arrimo ku saabsan Israa'iil dadka caawinaya ay meel walba laga cambaareynayo isla markaana laga eryanayo dadka wariyaasha ah ee ayagu doonaya inay u hadlaan xuquuqda dadka reer Falastiin dhibaatooyin badan ayaa dadka oo dhan ka haysta isla markaana kasoo gaaray kadib markii gobadh xataa iyadu yuhuud ah oo ka shaqeysa wargeys la yiraahdo The Hill shaqada looga eriyay kolkii ay ugu yeedhay ama ku sifaysay dalka ay kasoo jeedo in waxa ay sameynayaa ay tahay adoonsi waa adoonsi ayay tiri Katie Halper oo markaasi wargeyska The Hill wax ku qorta ayadoo markii dambana soo dhigtay barteeda ay ku leedahay YouTube-ka faahfaahin ku saabsan shaqadeedii waxay ku weeydiiyey waxay tiri waa tan hadalkii aan ku waayay gobadhan ayaa hadda waxay sheegtay iyadu inay xiginaysay hadal ay hore u sheegtay Rashida Talib oo ah gobadh laga soo doortay gobolka Illinois Michigan ee dalka Mareykanka oo ku jirta xisbiga Dimuqraadiga kaasoo ay goorsi horeysay isku dhaceen xubnaha Yahuudda xisbiga ku jira kadib markii iyadu ay ugu yeedhay in ay yihiin gabi ahaanba xukuumadda dalkaas ka jirta inay tahay dowlad adoonsi ah gobadhaas markaas waxay sheegtay inay iyadu hadalka wakiilka ay ku raacday maadaama ay wariye tahay harbaato weesha qiimaha la iyadoo hadii wariye tahay seebe kelmadda waa adeegsatay kelmadda hebel baa sidaa yiri yana saali horta way kala duwan yihiin marka horeysa wariyasha mareykanka ka hawlgala iyo qaabka u shaqeeyaan iyo wariyasha ka hawlgala Soomaaliya inagu aynu naqaano isku si maaha wariyasha Soomaaliya ka hawlgala inagu waxaanu naqaanaa wariyuhu inuu qodob wareed intuu sheego iska tago qodobka warka intuu sheego hebel baa saa yiri saa la yiri kadibna uusan waxba yaraatay faalaha uusan ku darin ama uusan waxba inala screen ama uusan idiyada meesha ka tagay uusan sheegin laakiin warbaahinta caalamka garhaantan Mareykanku waa dad aad iyo aad u tahliliye wax wariyuhu marka uu laba mowduuc iska soo horjeeda uu report gareeyo dadka gabadhan waxay report gareysay in Rashida Talib ay tiri dowladda Israa'iil waa dowlad adoonsi ah kadibna waxay report gareysay dad ay sheegtay isla qodobkii markay ka hadlaysay kuwii u jawaabay oo ay ka mid tahay haweeneyda leedahay Debbie Winson oo ay ka mid tahay Shuris iyo xubno kale oo iyaguna yiri haweeneydan leedahay Rashida Talib waxay ka soo horjeedaa sanuuniyad waa naag sanuuniyad ka soo horjeeday bay ku eedeeyeen sanuuniyada macnaheedu waa maxay dhowr jeer way idin sheegay dhowr qof way soo weydiiyeen sanuuniyada macnaheedu waxa weeye waa fikirka samaynta dal yuhuuddu leedahay in yuhuuddu dhul ay yeelato la siiyo afkaartii ugu horeysay xisbigoodii ugu horeeyay balay waa aragti markaa aragti soo ma jirto la yiraahdo cilmaani salafiya soo ma qalasaas kale soo lama yiraahdo aragtida salafiyadu waa in islaamka la isku xukumo kale ama salafku maxay aaminsanayeen in islaamku gacanta sare yeesho ayagu markaa waxa weeye inay gacanta sare ayagu yeeshaan sidaas ma la dhihi karaa kelmaddaas lagu safeeya karaa waxaa laga dhigay markaa dambi waxa la sameeyay wax leedahay anti-semari markaa waxa waaye in aadan meel ka dhac u geysan mabaadi'da noocaas oo kale marka dambi baa laga dhigay kolka marka gabadhan waxaa lagu eedeeyay inay arintaas sameysay gabadhan wariye mar labada arin saa u kala qaatay bay waxay tiri ayadu waa yuhuud warkii bay sheegaysaa hadda tusaale ahaan anigu hadirta war ka waramaya oo qadiyad ku saabsan Soomaaliya oo kale iyo u dhaxaysa tusaale ahaan wadanka Ethiopia oo kale laakiin Soomaaliya Ethiopia gumaysato oo haysato aan iraahdo Soomaaliya waxay sameysaa gumaysi qofkuna haqa inuu ka hadlo waa arin aan ku xidhnayn diintiisa iyo aan ku xidhnayn qof wuxuu aaminsan yahay qof walba waa garashadiisa gabadhu waxay dhahday naagahan qeylinaya xisbiga dimuqraadiga ee ka wada xildhibaanada ee gabadhan suugu tageeya ee runtii cambaareynaya way ku khaldan yihiin anaabay tiri Israa'iiliyada aniga ahbay tiri Yuhuud waana Ameerikaan waana Israa'iil waxay tiri waxay sameynaysaa dowladda Israa'iil waa gumaysi bay tiri shabakad bay ka shaqeynaysay waa laga cayriyay shaqadii saasi marka shaqadeedu ku weydii kolka ayadoo taas ay jirto adduunkan waxa la yaab leh waxyaalaha isku wada xiran danaa isku wada xiran Israa'iil dhinac waa ka quwad dhinacna saaxiibba waaweyn bay leedahay taa waxaa kaaga sii daran cadowgooda koobaad waxay u arkaan carabta haddana carabti qaar baa u kala dhumanaya saaxiib la carabti lafteeda marka dad ahaan loo dhexgala carabtan adiga ku muuqataa aday carab kula yihiin laakiin kuligood wada carab maaha awoodda wada carma maamusho waa la isdhex qaaday howlo badan baa jira bal adigu ka tabdhe iyadoo oo dalkii ugu dambeeyay carbeed ee dagaal full ah the full scale war ay la aaday oo ah Lubnaan hadda heshiis baa Mareykanku ugu dhex wadaa oo muxuu heshiisku yahay in la qaybsado khayraadka biyaha badda ee Mediterranean-ka qaybta ay wadaagaan waxaana qoraalkii ugu dambeeyay the final version-ki ama qaybtii ugu dambeysay waxaa haddeerto wadaa oo qoray ergiga arrimaha tabarta ee madaxweynaha Mareykanka Amos
هوتسن أيضو دولد إسرائيل أيو قلاتي مبدأ هان إن لا شاركرايو أولو داقو أرنتاسي حسب الله أورنتا كسور جيدي وحاي أيضو أمسنيت إن قيب دي لايون شير قيب اللي بحلي سامي اللي بح إن لقصي يو أيها وحين الشيخين إن ورق السوق قاري ويها ورفي عن وآه إن قيب لي حلوه قلاتي كل كان وحبال السوق وضا وحباصل السوق راقية من ربطان أرمان سياسة مركة ساسان فرانكينا ساسان رنينا فافاينا كبحينا ساسان نغا حالكا دوغو بيانا سابرامش لغادا دي عكرو لغو فافايكرا وحيا لاسول وحان دوننا وحي إذا انفعا إنا أي وحي نقضان قدي إذا انفعين وراركا وحان جعلا مر إنا العوضين إذا كقاضو هذا وراك ما إذا فعان برامج كذا فلقيت ما إذا فعان فهنسين ما إذا فعان بس هذا وراك طبعا واحد كله أما أنا الله بركة قيبتها صدق هذا يسوقني ما هذا الله يدنا.